labada gardarada isku dagaalamayso dhulka ay maanta isu dagaalo hayaan hadaan kaboola ween anaga aanu nahay waxaan ognahay rijaal iniswaad wax iyo magac kaboola sheegto anaga dhulkaas in aan leenahay ilaahayna nagu manadeeyste anaga xoolo ma qabno geel ma qabno ari ma qabno loona ma qabno dhulkayna abuubaagee asla siiyay xoolo aan asno si waa dhul beeradkaas nin naagta hadalow gabartaan kuugu diraan kaama yeelayo haddaa uu isku wadan sheekadaas ana ima qabato wadanka ana iska leh waa ku dhashtay ubadaya ku duugan toobiriga caari oo masana macnaha dad u odayay ma aha oo gogol u galay ana iska leh wadanka marka walaalyaalow xabaatli iyo abgaal ayaa meeshaas aa barakac nagu haaya barakacaasna waxaan ka rabnaa dowladda inay meeshaas fargelin samayso oo ay wax naga qabato sababta cabashadaas agnahay dad oo maxaan lihi jiray waxba aan ka gelin aa dhul islaameed oo cidla isku dilaya dhulka waxaa iska leh beelweynta kaboolo anaga intaan aan maanta iskugu imaanay dhibaatadana keentay waxaa ka mid ah dad aan waxba ku lahayn oo isku dilaya dhul islaameed kulan ayay iskugu yimaadeen wax garadka nabadoonnada siyaasiyiinta culimada dhallinyarada iyo qoyaanka beesha kaboola ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho shirkani ayaana diiradda waxaa lagu saaray cabasho ay sheegtay beeshu inay ka qabaan xadgudubba lagula kacay waxa ayna sheegeen in dhul iyo beero ay lahaayeen ay isku hayeen laba beelood oo kasoo kala jeeda hiiraan iyo gobolka shabeellada dhexe qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirkani ayaana madasha ka hadlay waxaana ka mid ah hadalladoodii dhiba ma aanu iska ina keenay dhibka ma aanu iska ina keenay waxa waaye marastayni iyo xoolahayni ma taqaanaa lagu dagaalamaa korkooda marka dhibaatadaasaana keentay beerihii bir aan ku fallana male cagafyaal tuman gaarayo waa la soo celiyey meeshii xabadaa ka socota dhulkii nabirkiisa waa in jagaa sababto dhibaatadaasaana haysa waxaan u sheegaynaa dowladda inay dadkaas naga qabato oo nagu kor dagaalamaayo inagu dad dhib diyaar u nabninihi dad oo caroqodate dad beerafalata aagnahay oo ma taqaanaa kaneeca iyo dhibaato kale xataa ay usii dheertaa iska dhibaateysan haddii dhibaato kale lagu sii daro taas dhibay keenaysaa marka walaalyaalow xabaatli iyo abgaal ayaa meeshaas aa barakac nagu haaya barakacaasna waxaan ka rabnaa dowladda inay meeshaas fargelin samayso oo ay wax naga qabato sababta cabashadaas agnahay dhulkayni aan ku noolaa karin dad oo ka barakac ayaa jirta oo xabadii soo saamaysa meesha la leeyahay calaak waaye meesha la leeyahay eji waaye meesha la leeyahay hurwaay waaye baldaaminka kale tuulooyinka kalena saameynay kusii yeelanay arrintaas marka hadda cabaadka wax naga keenay saameynta ina nagu badato ayaan cabsi qabnaa marka walaalyaalow dad dirisaa la yahay dhibaatadana haddii sii badatana dhibay keenay waa lagama maarmaan labada qolo oo meesha isku haysato in qabiilkooda la xuso ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wa baniino labada isku haysato haddaan guud aan kasoo qabto waa abgaal iyo xawaadle haddaan khaas ahaan ka dhigana abgaal waa far badan yahay xawaadlena waa far badan yahay laakiin wixii hadda isku dhac meesha ka wado waa buraale iyo qeyb oo afar sama taliska bacli a waay caarifay ku yihiin dhulkaas waay ogsoon yihiin inuu jareer weyne ou leeyahay khaasatana kaboola ay leedahay nin oo maanta ka dahran labadooda ma jiraan laakiin gardara ayay meesha isugu dilaayiin taasuna ilaahay uma aansan baniynin allana raalli kama aha waman qatila mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama siri ilaahi subxaanahu wa tacaalaa lama mu'mina haddaa isdilaanin allaala ninkii la oo wax dilo waa ahlu naar abaal kale ma qaba mana lahaa liyidhi markaas marka waxa waaye dhul oo dad taqaaniin ay iska leeyihiin guud ahaan sabca jasiira la yidhaahdo sabca jasiirana waxay kasoo jeedaa kaboola weyn inta meesha ma taqaanaa dhulkulena caarif baad ku tihiin waad og tihiin haddaad tihiin buraalo muuse iyo haddaad tihiin ma taqaanaa xabaalo maxamed afar samatalisaa tihiin waa idiin ognahay waana na taqaaniin daah idinkama saarna meeshaas inay kaboola ay leedahay khaasatan eji oo hadda labada meel macnaha ilaaha mahde ma taqaanaa macnaha isdul saaran hadda dagaalkii dagaalantiin xabadii soo ridiin eji dhexdiisaa ku dagaalamo haysid
هل عنق أو إجي أو كبولة هذا وماشى سكوت إنتو دنكيس الله بدينا أسكال مركز إتكلوا ماشى لو دماعنا هبا يراتي معناها مجرتوا وحان كهدلا إبك كجرو إجي باشا كبولو تدبو تولو واي إبك هاسو إجي iyo wixii walaalahayna ama satulkayno meeshaas degan eji dibkiisa batay laba qabiil beesha beesha hawaadle iyo beesha abgal burale oo agoon yar anaka meeshaas beerta calaag oo haddu wal isku dilin leh oo dhigtanka maqleyno rafaadka ka dhacayo meeshaas anaka iska leh حوادلي أنك يا حوادلي تحنا ما دحيان أبقال نحنا ما دحيان ترنت وأنا لقى حضلو حدود بانك لنا نين نين ناك تهدره وقبرتي أنكو ودرا أنك هامي يلايو حتى أوك أسكو وضان شاكا داس أنا إما خبطو ودنك أنا أسكالي وأكو دشتي وبدأ يكو دوغن توبري عاري او مثلا معنا دد اودي ماها ان جوجل اوغلي انا اسكل ودنك بيرت علاك سبيو الا جخي والله يلا من كاس لبد بيش هلا كلا خبطو ودنك يال اسكو دلين هل اسكو دمينين وحان ربا ان فرتين او در علماء الدين لبد بيل اي كدشتين علماء ليين وقت هذا اللي جوي دبات ما انت صوتو نبينا عليه الصلاه والسلام واك هدلي يأتي على الناس الزبان لا أبالي المرء ما أخذ منهم أمن الحلال أمن الحرام وحن روى لبدا جانب أو ماشي اسكو دليسو حديث كاس رسولك أو شيخ صلوات ربي وسلامه عليه هدي أو حديث ما أرقتياه أو إن اللغو نقمه وإسلامك إن اسكو نقمه أو سنبغي إن أقول تلك الزبان كاسا إيمانا وحن روى لبدا جانب حديث كاس هدو وجيروه علم دينا وحن ربنا يدد كاس أو حولها الإسلامي oo isku dilayo oo snabagayna asleeyahay zaban ayaa iman doono zaban kaaso qufka halaal iyo haaraan ba askal garayeen halaal iyo haaraan ba askal garayeen hadii halaash iyo haaraan taba aan la kal garin laba beel dhan oo culuma u dille salaadin le ogaysan le hakaban tumaano nabagayna alayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay awwal ma yuntuna min al-insani badnuhu insaanka waxa ugu urbadan calooshiisa badankiisa لأن علاش ما لنت قيام علاش حاران يا حلال بقول شو هو سلاس يقول بس مركز يوحي إلى وسينا يا رسول الله نودر دار مركز أسرى مركز نبغي أسرى واحد أدعو لسان وحلالها النقدان فمن استدعى أن لا يأكل إلى طيب فمن استدعى أن لا يحال بينهم وبين الجنة ملء وكف ذلك أتكفد الدين ذلك أتخبي سينود أداد نيسان نبغينا عليه الصلاة والسلام كفين كاسة وشيغ وديقة خفكي دادي مالتا قيامة جنة أسقل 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 حتى ريحة أرمه مركات انت صوب بحذي أو نول آذيك آذان لهم أدد كدشيت أو أما آذيك اللي قد له محاد كسقنت هذا الحوك شيغتو فرعون بحوكه وشيغتي نبرود حوكه وشيغتي رسول كان عليه الصلاة والسلام ما أركتها وأركت وليد بن مغير وأركتين رك إي مالس إلهي سي نباتها كل عادي لمن آيقا ماشي اسكلم معها meesha waxa iskale jareer weyne qasatan waxa iskale kaboolo waxa iskale sabca jasiira nin allah la ninki meesha isku dayo amba isku dilo baadil calo isku dilay waxa la raba dadka waa isku dad waanu isku dhaqan waa islaam heer guuraya hadaa tihid oo lo iigeel iyo eriku soo faayo aniga dhulka aad isku haysatiin amba aad isku dilaysiin amba baadilka isku dilaysiin anaga waa la edeygi waa geelkeygi waa arigeygi meesha daaqaad u timideen islaamnimo ku daaqa waa waqaf sadaqana waa ii tahay laakiin waa isku dilaynay wax jira ma aha walaalayaaloo ka waantooba buraalaa lagu yidhaahdaa roobsugaa lagu yidhaahaa waa isnaqaana haddii ilaahay yira weligaa inaan diris ahaa jirnay laakiin diriska la haq dhowro waxa la koonbeynaayo
amba xoolaha la dardaraayo waxa la rabaa in lagu soomo wixii laga helo waxa la rabaa in lagu duceesto waxa laga rabaa in lagu xij galo laakin xoolo ninkiisi joogo oo dardarya aad ku galeysid xoolahaas mana ku xiji kartid mana ku caafaadi kartid waxa waa waxaas waxay ku keenayeen aqoon dara kuma hayso culimaa u diinaad leedahay salaadiinaad leedahay culimaa u diinka dadka meesha isku dilaayo oo xoolaha ayaga iska lehen dhigoga ku daadinayo haka waan toobaano nabadoonka guud ee beesha kaboole nabadoon ciise maxamuud ismaaciil ayaana waxa uu baaq u diray beelahaasi oo uu sheegay inay ku soo xadgudbeen dhul ayaga ay leeyihiin waa sida hadalka u dhigay nabadoonku nin la arkaa oo macnaha ma taqaanaa soo hina wuleh maanta waxaa dhacday lama macnaha ka mid ah ama abgaal ama xabaadlo inkastoo ay macnaha ma taqaanaa dagaalka ay ku wada jirin oo macnaha qabiilka meesha degan buraale iyo macnaha ma taqaanaa ka kacay xabaadle laakiin dad ka mid ah ayaa jira xabaadle dhammaantiis ma aha isagana waxaa idin sheegaynaa waa isnaqaan annaga haddii ilaahay waa isgarab degannahay meesha waxa la isku ahaa ama dhiigga loo daadihay baadhil ayay iskaga daadiyo nimankaas waxaan baaq ku jeedinaynaa ina macnaha nimankaas nalaga qabto waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda farilaalka iyo hirshabeelo iyo odayaasha dhaqanka ee joogta hirshabeelo 33 qabiil ayaan ku degannahay nimiyow ilaahay laga cabsado runtaa la sheego nimankaas inay dhulkayna macnaha baadhil ay dhiigga iskaga daadiyo hayaan ayaad ogaanaysiin dadkaas nalaga qabto baatada inay macnaha mataha meesha ku baabi waayso dhul ay u kalaheen ayay meesha ku sheegto hayaan taasna wax ka soo jeedan waa annaga waxaa la yidhi afka macnaha mataha indhaha wax ku arag afka macnaha dhagaha wax ku maqal afkana ku hadal lugaha ku soco gacmahana wax kuna lihi marka u soo jeesto labada qodob indhaha iyo dhagaha waxa waaye dhagaha waa kii wax lagu maqlay indhahana waa kii wax lagu arkay nin macnaha moog ma jiraan ina dhulkaas ay leedahay beesha kaboolo khaasatan eji inay leedahay nin moog ma jiro jareer iyo jaleec waxaan cusnaynaa culimaa u diinkiina waxgaradkiina inaad macnaha mataqaana meeshaas farigelin ku qabatiin dadkaasna naga dhicisiin ugu dambayntiina shirka ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed oo warbaahinta uu akhriyey brofesor maxamed cabdiraxmaan beeraya war saxaafadeedka ka soo baxay shirweynihii kaboola ay qabatay oo ay ku qabatay magaalada caasimadda ee muqdisho maanta ay tahay taariikhda 26 Janaayo 2024 dagaalka ka socdo deegaan dhuleedka ay leedahay beelweynta kaboolo waxa ayna ka soo saareen shirkii jaraa'idka ay u fariisteen qodobadan hoos ku xusan qodobka koowaad walaalaha abgaal iyo xabaadle in ay joojiyaan ku dagaalanka dhulka xaqa iyo xuquuqda u ah beelaha kaboolo dhexdiisa inay ku dagaalamayaan in ay joojiyaan qodobka labaad dhulkaas waa dhul kaboolo oo soo jireen ah oo ka qarni ah oo asal ah oo la wada og yahay oo kaboolo lagu yaqaano xaqeedii iyo xuquuqoodii usoo hirtay ay tahay qodobka saddexaad dowlad goboleedka waa in ay arrintan iyada ah faragelin toos ah ku sameeyaan wax ka beddel ay ku sameeyaan dowladda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe arrintaas sida ugu dhaqsiyada badan wax inuu kaga beddelo oo dhulkeenii kaboolo oo nadiifka ahay oo wax ceeba aanan lahayn oo arrintaas dadkaas nagu haysto oo ka hadlo qodobka afaraad beelaha kaboolo marnaba waxaysan raali ku noqon doonin in dhulkooda xoog lagu qaato waxay raali ku noqonayaan ma ahan waa ayna ka soo horjeedaan culimaa u diinkooda waxgaradkooda cuqaashooda salaadiintooda dhalinyaradooda ciidamada ugu matalo dowladda federaalka soomaaliya ciidamada qalabka sidaa ah dhammaan dowlad goboleedka waxa ugu matalo iyo dhammaan
شعبك الصومالي أودن أرنتاس يدنا آه وإني أقعدان وقدام بين وعم باق وجهدينا رمان أنجو آه كبالة أسكدوان وعم باق علس وجهدينا أما أن أديرينا أمد الصوماليات إن أي مرقاتي عتك نقطه أما إيكا هذان دول ميجاس قابن وأنجيت لوجسو جبنين oo ay ciidahan abgaal iyo xawaad le ku hayaan oo dagaalka dhulkeena ay ku dagaalamayaan inay umada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel ay joogan dhawaan jaaliyaha Soomaaliyeed inay ogaadaan arintaas wabillahi tawfiq Abdi Xakin Hassan warbaahinta Iraween magaalada Muqdisho.